daawalyaal kusoo dhawaaday calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro gambeelka furada wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ugu badnaa abid oo ururka al-shabaab la gaarsiiyey isla markaasina ay la socdeen urur ajaanib ah oo al-shabaab ka babar dagaalama ayaa halkaasi dukum daakum lagu dhigay duqeymada la beegsaday goob ay munaasabad ugu socotay kooxda al-shabaab iyo kolonya galbinaysay ajaanib isla markaasina xasuuq usoo doontay soomaaliya sida hadalka loo dhigay isla markaasina ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareeya ee amniyaadka al-shabaab ayaa iminka laba duqeyn oo kala gooni ah halkaasi dhulka lagu aasay wararkii ugu dambeeyey dhimashadii ugu badnaa abid oo shabaab la gaarsiiyey taasi oo loogu aarayo qaraxyadii ay ka geysteen x control warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo is-xigxiga oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka jubbada dhexe iyo baay ee koonfurta soomaaliya isla markaasina lagu bartilmaameysadayay ururka al-shabaab iyo kuwa ajaanibta ah si kastaba ha ahaatee dadkaasi ayaa waxaa la yidhi midna maysan ka fiigin saraakiil ciidamada amniga soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay duqeymihii ugu dambeeyey ay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xubno ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina ay aada ugu badnaayeen kuwa ajaanib ah halkaasi ay tababar u joogay duqeymihii hore ayaa ka dhacay deegaanka buulo fuulaay oo ka tirsan gobolka baay waxaana lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan ururka al-shabaab kuwaas oo la sheegay inay isugu jiraan saraakiishii hogaaminaysay jabhadda dagaalka tooska ah ee al-shabaab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ajaanib ah raggaasi ayaa ahaa saraakiisha u qaabilsan weerarada tooska ah isla markaasina magaalooyinka waaweyn usoo dira kuwaasi oo tababar halkaas ugu socday ayagayna dhulka lagu aasay isla xilliga ay duqeynta ku socotay deegaanka buulo fuulaay ee gobolka baay waxaa sidoo kale ay duqeyn xoogan ka socotay deegaano salaga ee gobolka jubbada dhexe sida ay sare saraakiisha dowladda noo xaqiijiyeen isla markaasina ay sheegeen halkaasi ay ka gaarsiiyeen xasuuq aada u fara badan oo la gaarsiiyey ururka al-shabaab duqeynta salagle ayaa la sheegay in lagu qaaday goob ay maalmahan tababar ama dowlatus al-shabaab ugu qabanayeen mas-uuliyiin dhanka ciidamada u qaabilsan waxaana jiray khasaaro dhimasho aan weli tiradooda rasmiga ah la sheegin maadaama halkaasi gebi ahaantoodaba ay ahaayeen saraakiil iyo ciidamo halkaasi tababar ugu socday isla markaasina gebigooda halkaasi gantaaladii la dhex dhigay aa la yidhi midna muusan ka fiigin saraakiisha soomaaliya ayaa sheegay in duqeymaha ay ku dhinteen saraakiishii ugu muhiimsanaa abid oo uu ahaa gaar ahaan sargaalkii u qaabilsanaa dhanka howlgallada ee dagaalada tooska ah ee lagu qaado xarumaha ciidamada isla markaasina u qaabilsanaa meel kasta oo weerar toosa ka dhaco ayaa halkaasi lagu soo afjaray si kastaba ha ahaatee sargaalkani ayaa waxaa muhiim u ahaa al-shabaab isla markaasina ciidamada mareykanka ee droniska wata ayaa ayagana baadi goobka ugu jiray isla markaasina muhiim u ahaa inay ninkan khaarijiyaan saakayna ay ku guuleysteen inay halkaas ku khaarijiyaan degmada jilibna duleedkeeda waxaa lagu soo waramayaa in lagu duqeeyey kolonyo ciidan oo u socotay dhanka iyo degmada bu-aale kuwaas oo la sheegay inay galbinayeen dagaalyahano ajaanib ah iyo kuwa amiiro ka tirsan hogaanka sarsare ee ururka al-shabaab isla markaasina golonyadii la dhex dhigay ilaa dhowr gantaal isla markaasina mid dhintay iyo mid fiigay isla markaasina baabuurtii gebi ahaanba la sheegaya in halkaasi ku basbeeleen ajaanibtii la socotayna halkaasi lagu guuleystay gebi ahaanba in dhulka la dhigo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xoogaystay duqeymaha diyaaradaha oo ay fuliyeen diyaaradaha maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka isla markaasina lagu bartilmaameysanayo saraakiisha sarsare ururka al-shabaab isla markaasina xasuuq inteeda badan ka geysta dalka soomaaliya maraykanka ayaa maalmo ka hor sheegay inay duqeyn ay ka fuliyeen gobollada jubbaland ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan ururka al-shabaab kuwaasi oo ku sheegeen rag aad dhanka al-shabaab ugu cuslaa isla markaasina ahaa ragga weerarada hogaamiye isla markaasina qaraxyada sameeyo si kasta ha ahaatee isku soo wada duubo duqeymihii maanta ayaa waxaa lagu gaarsiiyey ururka al-shabaab khasaare aada u xoogan aan la ogeyn inta rasmiga ah ee ku dhimatay walow la sheegay gebi ahaantoodaba in dhulka laga dhigay dambe si kastaba ha ahaatee ajaanibtii la socotay ee kasoo jeedtay afghanistan iyo wadamadaas kale ayagana halkii ayay ku basbeeleen halkaa naga daawanaysa waa calansida media fadlan nala joog warbixinada xiga ayaan kusoo tabin doonaa khasaaraha rasmiga iyo magacyada saraakiisha ajaanibta halkaas lagu xasuuqo iyo wadamada ay kasoo jeedaan nala joog dhinaca kale guddiga shaqaalaha rayidka ah oo ka hor yimid magacaabis uu sameeyey wasiir maareeya isla markaasina aanaan la duldhigay guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa dib ugu celiyey wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye agaasimaha uu magacaabay wasiirka ayaa horay xilka ugu qaaday lix agaasime waxaana warqad kasoo baxday guddiga ay ku sheegeen in guddiga dallacaadda ee wasaaradda aanay u dhammaystirnayn koromka go-aanka ka qaadashada ee garta sida uu qabo sharciga shaqaalaha isla markaasina koromka u dhammayn aysan macquul ahayn inuu xilkii ka qaado una wax magacaabo
sidoo kale qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego nidaamkii xilka qaadista iyo magacyada, taasi oo keentay in wasiirka maareeye la yidhi waxaas waxba kama jiraan oo dib ugu laabo. Si kastaba ahaatee, arrintaasi ayaa iminka kacsan oo waxaa la leeyahay wasiir maareeye waa uu ku adkaysanayaa inuu xilkii qaaday uuna magacaabay, guddigana waa ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo sheegay in Puntland hogaaminayso kacdoonka dowladnimada Soomaaliya, madaxweyne Dani ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birimadka madaxtooyada oo muddo 5 bilood ah tababar ugu socday xerada ciidamada daraawiishta ee 54. Madaxweyne Dani oo ugu horeyn salaan sharafeed ka qaatay ciidamada difaaca Puntland ayaa bogaadiyey dhoola tus ay ciidamada la tababaray soo bandhigeen, islamarkaasna indhihiisa ku arkay aad uu la cajabay. Wuxuu sheegay in wuxuu sheegay in tayeynta ciidamada iyo inay helaan mashaariidkooda ama mushaaroodkooda ay si joogto ah u helaan waxyaabihii ay ku guuleysatay dowladdii sanadka dhammaaday 2019, taas oo ula jeedo ciidamada kasta oo Puntland u shaqeeya mushaaroodkoodii iyo waxyaabihii xaq u lahayn si toos ay u heleen sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada birimadka oo tababar loo soo xiray, tan iyo wixii qayb ka tahay. Tani waxay qayb ka tahay dib u habeynta ay dowladda ku waddo hay-adaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha oo caddeeyey in ay ka go'an tahay tayeynta askarta ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka usoo dhammaaday kuwa sida ay tahay in uu gutaan waajibaadkoodii saaray, islamarkaasina shacabku u adeegaan aan la doonin inay musuq maasuq sameeyaan, islamarkaasina amniga magaalooyinka lagu qoro ay si sax ay u fuliyaan. Waxaa balan nagu ahaa, ayuu yidhi, in dalka madaxa furasho dambe loo haysan doonin, ayuu yidhi, mid meel isaga mid ismoodayba iyo mid reer soo kaxaystaba cidna kama aqbali doona, ayuu yidhi madaxweyne Dani. Isagoo hadalkiisa sii wata, Dani ayaa carabka uu ku adkaystay inay ka go'an tahay in Puntland hormuud ka noqoto kacdoonka dowladnimo ee ka bilowday guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Dani, dadka Soomaaliyeed nasiib darada iyo hoggaan xumada ku dhacday waxaad moodaa in wixii yaraa ee la amaamuday muddadii yaree ee dadka dowlad ahaan la rabay in loo burburiyo, ayuu xusay. Wuxuu tibaaxayaa waxaa rajaynayaa dowladda Puntland sida marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dalka Soomaaliya inay marar labaad ay hormuud ugu noqoto kacdoonka dowladnimo ee ku salaysan, uu yiri, ammaan sugan, nidaam maaliyadeed oo sugan, adeega bulshada oo dhinacyadeeda kala duwan iyo kala dambeyn midnimo lagu tashiilay, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, madaxweyne Dani ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay xoojin doonto tiirarka Puntland lagu aasaasay oo ah adkeynta federaalka iyo midnimada ay wadajir ummadda Soomaaliyeed u joogaan. Si kastaba ha ahaatee, khudbaddiisa oo sii dheeraad ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada tababarka u soo xiray inay waajibaadkooda gutaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calisida Meyer, iyo fadlan nala joog oo daa warbixinadeena xiga. Thank you.
Thank you.